markii lagu dhawaaqay natiijada madaxweynaha tobnaad ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa durbadiiba xalay waxaa waddooyinka xaafadda soomaalida ee islii ka bilowday. Dabaaldegyo lagu soo dhoweynayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo sooyaalka hoggaanka soomaaliya markii ugu horreysay taariikh cusub ka dhigay taladan ugu soo laabanaya si dimuqraadi ah. dadweynahaasi soo baxay ayaa u badnaa dad ka soo hayaamay colaadaha daba dheeraaday ee ka jira soomaaliya, waxayna muujinayeen dareen waddaniyeed iyo hilowga ay u qabaan inay mar uun arkaan dalkoodii oo nabad ah. madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa kursiga ku fadhiisanaya iyadoo ay horyaallaan xalinta dhibaatooyin muddo 30 sano aan weli xal loo helin oo ay ugu horreyso arrinta ammaanka. dadweynaha soomaaliyeed ayaa ku nool xaafadda Islii oo la hadlay TV-ga Universal ayaa waxay muujiyeen dareenkooda iyagoo aan hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya, waxayna sidoo kale ka hadleen rajada ay ka qabaan madaxweynaha cusub ee Islaanka fuulay. waa qaali, waxaa ku faraxsanahay maanta xasan sheekh maxamuud inuu qaatay xilka anigoo jooga magaalada Nairobi. caawina dabaaldegaan dheerka waxaa u dabaaldegaya xasan sheekh maxamuud dartiis waxaan leeyahay guul iyo gobonimo noolo intee nolol jirto. waxaan rajaynayaa 4 sano soo socota horumar toos inaan gaarno oo ay noqoto doorashadeena mid iyo cod. walaahi maasha allah madaxweyne cusub waxaan ka rajaynaynaa shaqo fiican, shaqada qabyada oo hadda kahor oo ka tagay aan arnaa inaan dhammaystiro shaqadan. ninka keliya dhammaystiri kara waxa u aragnaa xasan sheekh inuu yahay ninka ku haboonaa in lagala doono. waa xasan sheekh ninka ku haboonaa, ninka ugu fiicnaa waa xasan sheekh. ummadda soomaaliyeed marka hore aad baa u salaamayaa. caawa habeen weyn, habeen weyn waaye. caawa xildhibaanada sharafta leh waa ku mahadsan yihiin hulitaanka ay u hiiliyeen ummadda soomaaliyeed. xasan sheekh waa nin ku habboon soomaali heshiis ah, dad soomaali heshiis ah, dunidan heshiis la ah. caawa 7 habeen iyo 7 maalin muufada waa frii insha allah. guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. ani magacayga waxaa la yaxyaa bro, waxaa xasheekh maxamuud aa taageersanaa bro. xasheekh maxamuud anoolaado xilka waxaa ka rajaynaa xilka si fiican loogu qabto ummad soomaaliyeed kan ku degaan oo lagu nasto ilaah inoo ka dhiga saaxiib. waxaa herreero haddaanane waa taageernaa. waa ku faraxsan yahay inaa maanta rayna xasan sheekh guul maxamuud. saciid qarafaan, universal tv, nairobi.